بسم الله الرحمن الرحيم. magacaygu waa xilmaan sadaan maxamed abdi ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa baarlamaanka koobnaad golaha shacabka waxaan rabaa hadalkayga markii aad inaan ku bilaabo hambalyo aan u hambalyeynayo iyo duco madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo markii labaad ilaahay u idmay ama loo doortay inuu noqdo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya tan labaad waxaan ilaahay uga baryayaa in ilaahay mas-uuliyaddaas iyo culayska uu qaaday iyo xilka uu qaaday in ilaahay u fudeeyo una sahlo kuna asturo intaa ka bacd waxaynu ognahay jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in dowlad dhisitaanka soomaaliya laga soo maray wadooyin iyo caqabado iyo jaalanjiyo fara badan oo dalkan soo wajahay maantana uu joogo marxalad xil isku wareejin iyo nidaam dowliya uu ka jiro doorashadii inoo dhacday soddon iyo dhowrka xil musharax ay u tirtamayeen ilaahay wuxuu idmay ama ilaahay u qoray inuu kusoo baxo walaal xasan sheekh maxamuud ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waxyaalihii cajaa'ibka lahaa ee xilligii doorashada socday waxaa ka mid ahayd ama kambeynka lagu jiray oo musharaxiinta iyo xildhibaanada la kala xodxodanayay in dadka qaarkood ama xildhibaanada qaarkood aaminsan yihiin xasaanada xildhibaannimo inay tahay mid dadka hantidooda lagu dhaco ummaddana lagu marhaabiyo aniga sidaam ahaan waxaa sharaf iyo cisii ah inaan qof walaalkeeya lacag aanan ka qaadan isla markaana aanan xaq u leeyahay uusan maanta igu tabayn musharxiinta aan u tegey ama ii yeeray waxaa ka mid ah madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo xilliga ahaa musharax waxaa ka mid ah maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ka mid ah xasan cali khayre waxaa ka mid ah shariif sheekh axmed waxaa ka mid ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame dhammaantood waxay markhaanti iga yihiin inaanan haysan ama aanan ka qaadan wax maaliyada ama wax lacaga waxaana jira xildhibaano damiirkoodu iyo mas-uuliyadda ay wadaan ay siin weyday inay dhacaan ama lunsadaan hanti qof u leeyahay maxaan ula jeedaa waxaan ula jeedaa inaad qof walaalkaaya ka qaado $100,000 $50,000 islamarkaada aadan siin cod waxaan u arkaa inay tahay dhac aad dhacday qofkaas maaliyaddiisii iyo hantidiisii arrimahaasi runtii alxamdulilah aniga caawa waxaan rajaynayaa qof walaalkaya oo musharax ahaa inuusan ii sheeganayn $1 oo aanan ka qaadan aniga waxaan ahay xildhibaan ka tirsan ama kasoo baxay deegaanka puntland magaalada boosaaso runtii inaan xildhibaan noqdo oo halkaas soo istaago waxaa sababteeda lahaa ilaahay ka sokow madaxweyne saciid cabdullaahi deni oo ah madaxweynihii dowladda puntland musharaxna ahaa runtii aniguna sadaam ahaan aan garab taagnaa oo codkayga iyo aragtideeda siyaasadeedba aan runtii garab taagnaa waxayna ila ahayd markii anigu siyaasiyan inaan isaga dhisi karo waana ku faraxsanaa runtii qofku inuu u arko cid inuu dhisayo waa muhiim laakiin xasaanada iyo xildhibaannimadu ma aha mid lagu lunsado ama lagu qaato qof xaqiis intaa ka bacdi waxaan rabnaa walaalayaal inaan ila wadaago in aynu maamulka cusub ama dowladda cusub ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud hormuudka u yahay inaynu la shaqayno garbahana ka istaagno wax kasta oo aynu ku saacidi karno oo dowladnimada dhisitaankeeda aynu ku saacidi karana aynu ku saacidno farintaas waxay ku socotaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee koobnaad waxyaalaha muhiimka ah ee dowladdan hadda cusub looga jeedo waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka jamhuuriyadda oo qabyo qoraal ah hadda ama qabyo ah runtii dowladnimadeenna uma fiicna dad ahaanna inooma fiicna in dastuurka jamhuuriyaddu uu yahay mid qabyo qoraal ah ama qabyo ah waxaana inoo qurux badan inaynu dhammaystirno waxaa kale oo hortiminta u leh ama muhiim u ah gaarsiinta doorasho qof iyo cod ah in dowladdan hadda uu madaxweyne xasan sheekh hoggaankeeda hayo inay dalka gaarsiiso doorasho qof iyo cod ah waxaa kaloo hortubin u leh ama muhiim u ah dhismaha ciidan federaal ah ciidan soomaaliyeed wuu jiraa laakiin ciidan federaal ah inuu jiro oo la dhiso
waxa kale oo muhiim inoo ah in la xoojiyo hay'adaha dawliga ah ee hadda jira ama institutionada dawliga ah si uu dalkan u noqdo dal isku filan hormuudna ka noqda dalalka caalamka. Waxa kale oo hortiminta u leh ama muhiim u ah dowladda hadda cusub dhammaystirka hannaanka dowladnimada, hannaanka deyn cafinta Soomaaliya oo meel fiican maraya gabagaba ah. Ilaahay idinkasina waxaan rajaynaynaa dowladdan cusub in Ilaahay ku astiro ama u fududeeyo in hannaankaas la dhammaystiro deyn cafinta Soomaaliya. Hadalkaygu intaas u ahaan doonaa. Waxaan rajaynayaa ama baarlamaanka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee anigu aan ka mid ahay, waxaan ka rajaynayaa inay garab istaagaan oo garbi gaashaan u noqdaan dowladda cusub, wixii wanaagsan lagu garab istaago korjoogteynta sharciga ah oo dastuurku ino ogol yahayna hay'adaha dawliga ah aan waajibaadkeena shaqo ka gudanno, laakiin aynan ku noqon caqabad iyo niyadjab ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan caalamka oo isagu muddo badan ina daba joogay oo waxa weeye wax badan inagu bixinayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasalaamantii munaasabad isugu jirtay duco iyo soo dhaweyn loo sameynayay madaxweynaha tobnaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a ganacsatada iyo culimmada Soomaaliyeed ee Kenya oo hormuud ka yahay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimmada, ganacsatada, iyo safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadan lagu taageeraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii ay socotay waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi, ambaasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaan rabnaa oo madaxweynaha kula dardaarmaynaa laba arrimood ba inuu ka ilaaliyo dowladda si ay u guulaysato. Waxaa jira wax la yidhaahdo kitchen cabinet, wasiirada iyo xukuumadda xukuumadaan ahayn oo kale oo jikada maaragtay ka shaqaysa, kuwa la keenay ee dadka la hor keenayna ay iska yihiin, for example bay Soomaaliya in badan oo ka mid ku soo shaqaynaysa, dad gaara ayaa talada badanaa maamula, kuwana wax la soo kariyay sida jikada markii la galo wax la soo kariyo baa lagu keenaa Sooma, cuntadiyo bisil waxa laga sameeyeyna ma garanays, adar cunun baa lagu leeyahay Sooma. Marka kitchen cabinet-kaas in laga ilaaliyo, waxa la yidhaahdo mulkiile na in laga ilaaliyo iyadana. Mulkiiluhu waa Soomaali oo dhan, kulligeen mulkiilayaal baa nahay Sooma. Waxaan aad ugu farxay eray uu madaxweynuhu ku dhawaaqay maalinkii doorashada, uu yidhi arsasho ma jirto. Taasna farax weyn bay noo tahay dadkii ka qayb galeen oo doorashadana sidaas ugu dhameeyeenna hambalyo ayaan leenahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha ka siiyo. Sidii Mzee Haajir sheegay, xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo wadaagto waa dheer yahay, laama ilaa border point 1 Mandera. Middii ugu horreysa oon ka baryayna madaxweynaha cusub Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye tafadal ku dadaal sifaa xuduudkaneytona loo furo, madaxda in loo duceeyo, madaxda inaan la haraamin in loo duceeyo. Sababtu waa haddaan loo ducayna ee la inkaaro ee wax laga sheego ee dhibaato loo geysto waddanka dhan bay dhibaatadu gaaraysaa. Marka aan isbarno haddaan nahay Soomaali, madaxda in loo duceeyo oo masaajidada looga duceeyo oo meeshii la isugu yimaado looga duceeyo, sababtoo hadday ducadaasi ku dhacdo waddanka dhan ayaa ka ahay, waddanka dhan ayaa faa'iidahay, ummadda dhan baa hagaagaysa. Marka waxaan leenahay waa dabeecad cusub Sheekha inuu noo bilaabo in madaxweynaha cusub loo duceeyo. Awal waxaa la dhihi jiray waa maxay ahayd hambalyo iyo waxaasan, laakiin in loo duceeyo waa arrin muhiima. Midda kale, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa, anugu waxaan joogay meeshaan saddex sanayo shan bilood saan filaya ama afar bilood, waddanka Kenya waddan Soomaaliya uga muhiimsan ma jiro. Dadkaasoo dhan waxaan anigu ku gawaabinayaa, intaad meeshaasi ka soo dhawaaqi lahaydeen, social media-gaad ka dhawaaqi lahaydeen, fadhi ku dirirkan faraha badan joojiya, madaxweynaha garab gala. Waxaan ognahay madaxweynaha Soomaaliyeed mudane Xasan Sheekh Maxamuud halhayskiisa hadda ah inuu yahay Soomaali oo heshiisa dunidana heshiis la ah. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud
oo ku guuleystay in uu noqdo madaxweynihii tobnaad ee jamhuuriyadda. Madaxweynaha, waxaan ka codsanaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax baratay in jaanis la siiyo oo fursad la siiyo oo institutionada jaanis laga siiyo. Waa muhiim. Dalkeenna waxyaaba aad u hagaardaamiyey ilaa iyo haddana hoos u dhigaya waxaa ka mid ah institutionada Soomaaliyeed ama wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah kama shaqeeyaan dad cilmigeeda leh. Dhalinyarada Soomaaliyeed khaasatan wadankooda ogtihiin shaqo la'aan baahsan ayaa ka jirto. Waxaan rajaynaynaa in shaqada waxa koowaad ee laga qabto ay noqoto madaxweynaha ayaa ugu dambeeyey 50,000 ee shaqaalaha rayidka.